inaan idiin sheego ilaahaan idinku dhaarshee intaasoo kursina waxa uu geystay dad qaraaradiisa iyo walaalihiisa uu geystay maxaa jira maanta beeshiisa 4 qunsul iyo safiir ay leeyihiin annakana bannaankaan taagannahay maaha inaad aamustiin maaha inaad aamustiin maaha nimana waxay haystaan maanta sadbursi dhaafay oo meel kasta ayaka mas-uul ka ah hal agaasima guud ma qabtiin galmax yuunisaana la yidhaahaa hal agaasima guud maanta oo aan qabno oo lagu ceersaay ma jiro halkaan maskiina hal agaasima waaxid ka ahay nin eelaay ahaa ka soo raxdayay shaqada cid u gurmatana ma leh iyo cid ka tabaxday waxaa la rabaa meeshaan in xaqiiqda laga hadlaa la rabaa waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta maamulkan jira kii horaa ka tegey ee waxaan islahayn yaa la dacaroon waa la doogsi doonaa waxaan islahayn ka bedeli doonaa ka fiicnaa doona laakiin ninka gabyahay wuxuu yidhi isma doorin gaalkaan diriya daarta kii galay aniga farmaajo macalinkiisa iskoolkaan ahay waxaana la rabaa qofka bini aadamka iskoola brimalulian macalin ugu ahay aniga isagoo intermediat ah anoo shaqada qaranka ah ninka la dhihi jiray prime ministerka cali maxamed geedi waxa uu prime ministerka ugu cimriga dheeraay u noqday mataqaaniin sababta u noqday mataqaaniin waxa uu ku noqday macalinkiisii uu ka ducaystay saalim ibrow caliye uu macalinka cali maxamed geedi u ahay wasiirka maaliyadda uu ka dhigtay aniga hadda farmaajo wasiir iga dhig ma wadhihine laakiin beeshayda haddoo wax ka dhigi waay xukunkiisa maal ma tagayaan idin leeyahay xukunkiisa meel ma tegaya maxaa jira macalinkaagaan ahay wax yar maaha ogaada macalinkiisaan ahay markaa idin leeyahay wax yar maaha haddow beeshayda oo xooggaas leh waxaan nahay 4 beelood oo hadda meeshaan fadhido hal jif oo ka mid ah 45 maalmood waxay soo biri waa ogtihiin markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi 95 tekhnikay waxay ku soo biyeen 45 maalmood beentay miya ya haddii dagaal ay noqotona waa dhaqaanaa dagaal laakiin weli dowlad jacaylaa nagu jira dowlad jacaylka laakiin haddii uusaan kusii socdo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan laysla deganaahaynin baarlamaankana waa u digaa nimanka kalena waa u sheegaa galmaax yuunisna caasimadda laguma soo celi karo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana waxaan u sheegaa inuusan mitir dhulka galmaax yuunisa uusan cidna sii karin ilaa xuquuqdooda meel la saaro mitir waayd hal mitir inuusan ka dhiibi karin canshuurta ee dhulka galmaax yuunis leeyahay hal mitir xildhibaana loo cabiray iyo habarheblaa loo cabiray inaysan suurtoobaynin barkee dadkii deegaanka dhulkooda lahay waa kuwaanaa inay baarlamaanka beriga galmaax yuunis hal qof ku yeeshaan qabiil aan ogahay oo aan deegaan ku lahayn oo hadda inaan magacaabo aan rabinna uu ku leeyahay 3 iyo 2 oon deegaan hataa ku lahayn wariya gobolka banaadir 7 iyo 17 degmo 7 iyo 17 degmo 465 galmaax yuunisaa degan beentay miya kasoo tag meeqa degmo kalaad leedahay warshiiq ha dhihin cadal ha dhihin jawhar ha dhihin balcad ha dhihin raagiceel ha dhihin wariya markii laysku daro 20 degmo qabiil qaba ee hal xil dabaan qaba intaa lagu arkay waa dulmi waana doqonnimo waa dulmi waana doqonnimo waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta runta ha ka gambannina hadday xumaato kaama xoog yariyo yaqaanaa galmaax yuunis hadday samaatana waa saan rabay haddii 70 wasiir aan hal xabba ka weynay waxaan u sheegaynaa caasimaddana ha nagala raro duqa magaalada iyo gubernatoorahana inuusan mitir dambo aan leenahay inuusan qofna u cabiri karin qof oo u cabiri karoo dambe ma jirto maxaa jira haddaanba xuquuqdayna ku weynayno waa tii waay faarax seyf iyo dhaqaalkaad soo dhawaysataa dhulka anaa lahu dhaa hadda waana meela dhahu waaya sidii taagantaa maanta waxaan rabnaa yaan la gambanin yay gabar naga herin yaysan qof naga herin xuquuqdayna ma la keenyay mase lama keenin haddii xuquuqdayna la keeno waa la keenay haddaan la keenin wallaahi oo billaahi tallaahi waxaan ku midaysnaahaynaa ayadoo malaaqaynana hor joogo in caasimadda meeshay rabaan ay geystaan dekedaynana aan dameero ku xiranno saan rabnaa yeelaynaa saan rabnaa yeelaynaa annaga maxaa jira dekedda boosaaso iyo midda berbero iyo midda muxuu ahay kismaayo xuquuqda laga qaadoo kale in nagala qaaday ahayd markaasaa 6,300 oo xamaalihi oo annaga aan u badannahaa lasoo raacday intaas waxa waaya yaysan waxa cunin yaysan nutriyon cunin waa ujeeddada ugu weyn
ma hanno mai ujeedo kale asagana hadda uu ku raaco waayay jidkii uu maro waayay moqta barbi walami istaraadadu waa hadda istaraadadaas tahay waxaan idin sheega caasimada in la rabo malaaqa saxiixa idinka dhanda waa la feermayaysiin nimanka u qaabilsan hay-adaha caalamka oo jooga dhulkan u joogana waxaan u sheegaynaa haddii dadka deegaanka 70 wasiir ay hal xabo ka waayeen ha lagu kala tago meeshay tegaysa.